maanta waxaynu isugu nimidnay xafladan aynu ku soo dhaweynayno dalada gurmad ee dhalinyarada ee gobolada galbeedka. Dhalinyaradu sideedaba waa xoogga iyo awoodda ay ummadi leedahay. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan qabaa inay 77% ka yihiin dhalinyaradu cududda ummadan Soomaaliland, qaranka Soomaaliland 77% ka yihiin oo rag iyo dumar bale. Marka xooggaasina runtii waa xoog muhiima oo muhiim u ah hadday tahay isbeddel, hadday tahay cod, iyo hadday tahay waxqabadba. Dhalinyaradu muhiim bay noo yihiin, mujtamac kastana muhiim bay u yihiin. Sidaa daraaddeed, maadaama ay dhalinyaradu ay muhiimadda koowaad mujtamac kasta leeyihiin, waan soo dhaweynaynaa marka hore. Soo dhawaada baanu leenahay, soo dhawaada baanu leenahay, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Xisbiguna waa xisbigiinnii, waa xisbi nabada leeyahay, waa xisbigii horumarka, waa xisbigii cadaaladda. Dee gacmahaynu isqabsanaynaayo waxaynu haddii eebaydmo saari doonaa oo marka xooggaasi isqabsado aynu xilka madaxtinimo saari doonaa murashaxeenna madaxweyne ee xisbiga qurmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ta suurtagelinaysaana waxa weeye marka dhalinyaradu iyo dhalinyaro rag iyo dumarba leh iyo mujtamacu noocu doonaba halleekaada gacmaha la isqabsado guusha waa la gaadhaa. Taana waxaan rajaynaynaa inay bilow fiican maanta u tahay, maadaama mararkii hore waxa ku biiri jiray ama xisbiga ku soo biirayay beelaha gobolka Awdal oo beeluhu ay ugbahoogii iyo dhigahoogii wataan ayaa halkan waxa ka dhacay inay ku soo biiraan beelo waaweyni. Laakiinse maanta way ka duwan tahay taasoo waxa weeye waxa maanta cududoodii iyo murqoogii ku soo biiriyey xisbigan kulmiye dhalinyartii gobolka Awdal oon qabiil lahayn oo midaysan ayaa ku soo biiray. Taasi waxay ka turjumaysaa awoodda iyo miisaanka iyo milgaha uu xisbigu ku leeyahay gobolka Awdal. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in dhalinyartaasi ayna noqonin bilowgii dhammaadka, ay noqoto bilow ay noqoto dhalinyartuna ay isdaba haysato. Sidan oo kalena aan ugu qaban doono haddii Ilaahay idmo dhalinyarta xaflado noocan oo kale. Maanta waan soo dhaweynaynaa.